Sayladda xoolaha ee magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq yar dhanka ganacsiga kadib abaaro ku habsaday gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Haashim Maxamuud oo Baraar ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Garissa. Sayladda xoolaha ee magaalada Garissa ayaa sanadba sanadka ka dambeeyay waxaa laga dareemayaa hoos u dhaca dhaqdhaqaaq ganacsiga xoolaha. Sanadii 2011-kii ayuu ururka booliska adduunka ee Interpol waxa uu shaaciyay in suuqa xoolaha ee magaalada Garissa uu yahay suuqa ugu wanaagsan dhanka ganacsiga bariga iyo bartamaha Afrika. Suuqaas oo ku fadhiya dhul ballaadhan oo dhan 5.4 hektar, xoolo badan oo qaybaha kala duwan ee bariga iyo bartamaha Afrika laga soo suuq geyn jiray ayaa la keeni jiray suuqa magaalada Garissa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari, halka ay ma jireen ganacsato daafaha dunida ka soo xoolo doontay. Balse sanadadii u dambeeyay waxaa khadka ka baxay xoolo badan oo la keeni jiray iyo baayac mushtariintii ka ganacsan jiray xoolaha. Ganacsigana aad iyo aad ba hoos ugu dhacay. Waxa uu wacnay sujuuyaan midaan garan waayay sababta Soomaali baa laga furay leeyahay dibida horta dibi xagee naga aaday. Waxaanu imaadana waalo Abuja ah iyo weelay yaryar mukaabadii waxnaa qaadanaysa sujuuyaan abaari baa ku dhaceen umalayna nooma imaato. Waa arkay saad isha way asa kulleed waxa fiirsa suuqa weeli yaraayeen oo mukamna qad inay suuq inay tuuriyin. Ganacsatada xoolaha ayaa noo sheegay inay abaaraha ku dhuftay gobolka Waqooyi Bari ay saameyn xoogan ku yeesheen dhaqdhaqaaqii ganacsi ee saylada xoolaha ee Garissa. Waqtigii hore haa uu ku dari jiray waqti hore maba aan inaad jirinba abaartu ma noo dhibaataysayba inaga isku filnaynba isku filnaanshada marka waxa noo nuglay waa abaarta darteed. Markii hore maanan dhaaf jirin lagdheera maanan dhaaf jirin waxa ay faafi maanan dhaaf jirinba. Kadib hadda waxaan noo keenay xoolaha nagii baaba tageen oo ka daba tagnay daba socona. Sara uu kaca qiimaha xoolaha ayay sabab uga dhigeen baayac mushtariintu xoolaha oo xuduudda ka gudbay isla markaasna laga soo kaxeeyo masaafooyin fogfog. Xoolaha waxaa wax ka bedelay xoolaha maxay yeelay hadda sidan maxay suuqa aan taagannahay. Dadkii ninkii iska lahaa 100 neef iyo ninkii iska lahaa 100 halka ay Soomaaliya xoolaha jiraan. Waxyaalaha yeelayna waxaa hadda ka mid ah maxay yeelay abaarihii. Maxay yeelay hadda xoolahan suuqa xoolaha joogaan badi waxaa laga keenay Soomaaliya. Sida oo kale hadda aniga waxaan ka imaado kale maxay yeelay district Balanbala. Waqti 3 sano iyo wamaakada maana heelin wax la dhihi roob. Xoolaha maxay ninkasta halkaas ugu cararay. Ninkii damcay maxay leeyahay bool garaamka maanta yaalo xoolaha waxyaalaha qaaliyeey oo kale maxaa qofkii makeeni karabo in maxay xoolihii uu meesha ku wada reebo maxay leeyahay waxa laan hayaan waqti maxay leeyahay abaara. Sayladda xoolaha ee magaalada Garissa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari horaan waxa ay soo gashay suuqa koobaad ee lagu kala iibsado xoolaha ama goobaha kala duwan looga soo tagi jiray si looga gato xoolaha. Balse ganacsatada gobolka Waqooyi Bari waxa ay sheegeen sanadba sanadka ka dambeysa inay sayladani hoos u sii dhacayso xaalado abaaro ku habsaday gobolka Waqooyi Bari awadeed. Haashim Maxamuud Cabdalla, Haashim Baraar, RTN TV, Garissa.